حافظ حافظ سومالو يقانو وحي كمد ساي حافظها مقالادة عريقابو كواي دير تودقايهين هدبا تلفيشك عالمي يبدا عسو ساكا بوغضي حافظ داسي ايا دادك كنو الحافظ داسي ويسوكو جرادد وايلا عرور هواني يدد ساقورتا ايا وحي بلشادة اسلام كوغو باقين ما دابا لقلي بشا براكيسان الربضان اينا وادي كرن انا ايران افوركا انا سوعا ويا وحي نقربة شوكت دادك محسنين تا ايا عيد كستو تاقيرا وفذي كرتبا كوعد سدين إنا سو عاويان نوكا هاد لينا نولوش حافظة إياية هيدا وحاويان وادد با راح تشوغا حافظة ليا حافظ صومال وحا تشوغا داد آدو تلحسن داد آدو الليتا داد آن هلي كرين أفرطة إيا سحورتا آن با أواد كرين وهلي كرين و آد إيا آدو الليتا با حانا ياشو نو آد بيقو بدنين يا بريا كعياشو وحا ندونا إنا إنا لكا سو إنا لكا سو عاومو على أي كل حال إنا لكا سو عاومو وحي باهي dad ka isugu yimid waadan maxaysata oo qaxootiya oo maxmiyi ka yimid Cawreebe iyo waxaan baraka cabab u badan waxa laala wax haystana ma jirto inta badan waxa jira dad aan dirsoon ba iska qadada baa aray kursan soo iska badaayo waxa ku afraan iyo waxa ku soo maadaayo aan afraba hays aan helin bakada qadada anagu waxaan nahay dad walaal ah oo masaakiin ah oo xaafad Soomaal ku dhixnool waaye le masaakiin le dad xoolo ka soo dhamaadeen le barakacayaal le ajal xaafad Soomaal hadaanu nahay waxaan u leenahay dad masaakiin ah waaye la dan yara ku soo biirta xoolo ka soo dhamaadeen oo soo caydhoobay oo ku soo biiray xaafad Soomaal hadaba waxaan ka codsanaynaa walaalahayaga inay si fiican oo gargaar ilaahay laga baryaayo inay ku gargaaraan mana soomi karo mana istaal darana way haysa bukaanna waa ahay te baahi aan idin la imi baahi waxaanu baahi qabnaa wax walba waxaanu baahi qabnaa baahi dad qadayn baa jira oo quraacan oo qadayn oo iska dhibaataysan dad iska xamsan yahay jiro halka iska laamano aan waxba haysan adduunyada maartay aad iyo aad baa loo cadinaya xaf Soomaali dilayay dhibaato aad baa loo qabaa halkaan waxa Soomaal weeye halkaan saakaadeena dadku way baayeen waa dad waayeel iyo caruur iyo maato iyo leh bishna waa bil Ramadaan walaalihiina qurba joogta fadlan waxaanu idinku codsanaynaa wixiina Islaam inaan ka soo caawintaan afurada ciidka xaqal ciidka waana walaalihiin maxmaan rixin waxa weeye halka dadkana ku aragtaan waa dad baahanayaala aad iyo aadna u jilicsan ciddii dee wax ku darsanaysa iyo ciddii taakulayn karaysaba way u baahan yihiin waxay isugu jiraan dad marka hore dan yar ahaa oo xaafada deganaa iyo dad barakacayaala oo duuyadii ka dhamaatay oo isugu yimi halkan bay ku jiraan waxa weeye marka ciddii taakulaynaysa iyo ciddii waxtar u geysanaysa oo Ilaahay ha ka abaalmariye waxtar ku kaalmaysanaysaba way u baahan yihiin haddii aanu nahay dhalinta gobolka Sanaag waxaanu aad iyo aad runtii uga naxsannahay oo saaka ku soo booqanay dad aad iyo aad runtii aad u tababulaysan waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kasta ee dunida kaga nooshahay inay soo u soo gargaaraan walaalahood waxaan salaamayaa dadweynaha waxaysta runtii dadkani waa dad masaakiin ah waa dad tabaalaysan waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin dadkina waxaysta ilaahay dadkina waxaysta waxbuu ku eegayaa radiyallahu anhu caasha milkiisa haysay way labadii mid ee kibista ahayd baa bixis ilaahayna wuxuu ugu bedelay risaaqad ka badan suu ilaahay ku siiyo risaaqad aad u fara badan walaalahaaga masaakiinta ayaan waxba haysan ee tabaaleysan soo caawi waxaanu naas u baahanahay wax dad baanu nahay baahan reer xaafad Soomaala maxay ahayteen waa iska tabaaleysan waxaanu u baahanahay afur waxaanu u baahanahay waxii lacagaha bixinaysan wax gargaar ah naga siisan maatooyin baanu leenahay dad liitaanu leenahay xaafadan aanu ka nimi waxaa lo badideeda ama se kala barkeeda ama se kulligeed baahanayaal xoog leh baa jooga ciyaamaa jooga macsufraa jooga kuwa indhala baa jooga haddii allaba ku run yahay barakacyaa jooga waa dhowr dhowr qoys oo saa dusha isaga saaran ilaahay xaalkooda og yahay muslim kalkaalna wuu u baahan yahay dad baahanaa baanu nahay inta halkaa joogta oo dhan waa xaafadii waxa weeyaan dad waa bil khayr ka qaba oo bil Ramadaan waxa weeyaan dad baahanaa baanu nahay inagu wax nala soo gaaro gargaar wanaagsan la siiyo baan doonaynaa hadda la yare Saciid Muuse Faarax telefishka caalamiga badacas 24